kala jara waa waalantiin dab maskaxda dab ka rabtaan. Doorasho xor iyo xalaala la gala macnaheeda ma ahan gabaran analfabeta ah waa xilka laga qaadaya. Marka hore wixii xilka ku haysa idinkaa laydin weyndiin doonaa aakhire. Markaasaad waxaa noola imaanaysaan dameere dhaanshihii usa joodi jiray dadka aad dabada ku wadataan ee ah hantidiina ka gadateen idinkoo ra-iisul wasaare ah ee 20 milyan imaaraadka ee soo siisay dadka dekadoodii gatay. Horta ma jarteen markuu cayto may ilaahay maqaadirtiis. Waxaan ka fikiraa waa meesha keliya ee dakhligii canshuurta ka qaadan lahaayeen bay carabtii oo taajir ah ka gadeen. Marka dadkaasaa raba inay loo dhiibo 4 milyan iyo bar meesha degantaha iyagii dhexdoodiibaa heshiin la ay waxay dhaheen leelkaso waa shurunshur, waxay dhaheen dhulbahanto waa shurunshur, warsangeel waxay dhaheen shurunshur waay, and the rest of whatever ay dhibaato ku qabaanta iyaga isiqaan anigu qabiilada layma dhihin soo baro qabiilo maxaan ku dhahaa qabiyoloji kama soo bixin aniga. Marka dadkii iyagii dadkooda saa u galaya baa waxaa la yidhi ha loo dhiibo nin wareersan meel uu 5 sano xuquuqdii ku tuntay, sharcigii ku tuntay, kac diiday, fariise diiday, hadday daarood ahaan ay rabeen inay qiyaanaan hawiye ay ku heshiin waayeen, hadday iyagii isla joogaan heshiin waayeen, hadday kala tageen heshiin waayeen. Markaasa caawa waxaa loo soo tashtay waxaan hawiyaha sida ah hawiyo caawa beledweyne hadday xiran karto albaabkeeda. You guys have to get your stupid xilfaha idinka yaalla xamar ka qaata. Hadhow waana la diirta iyo markii naag daarooda la wata iyo hebelow hebelow calaacal dotcom ma rabo ani hadhow inaan meeshan ka akhriyo. waxaan idiin sheegaa wixiina marka idinka leedihiin waxaanana annaga iska leh jariiraana la leh waxaan weynaana la leh waxaana la leh maxaan ku dhahaa ii sheeg baadicadaana la leh gugundhabaana la leh anybody other than daaroodaana la leh. We don't care xawaadlaana la leh sababtoo ah daarood hadduu xilkiisii iyo dadkii hawiye iska ilaaliya maxaa u diiday hawiye inuu iska ilaaliyo daarood gaal dil gartiisa si caawa. Haddaad tiri gada anaa leh hubkii dekadda xamar looga gaday ee aanan xamar la dhisin ee bajaajyada dariiqa lagu tooganayo sharci darrada hadduu janankii dhiigyacabka ahaa hadduu isku soo sharixi karo uu hunguriyeyn kara xamar idinka waa waalantiina umaleyna daarood ismaaciila I don't know sa thinkinkiina meesha uu ka qaldan yahay meeshuu ka saxsan yahay ani horta inaa wakti akana put my finger on it laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego cidda ma jarteen ee gafuurka taagaysa ee hadda baraha ka caytamaysay. Waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kala daryeelo 27 rag ninkii inta bannaanka ka soo qabtay 4 ma jarteene al-shabaab ku jirtayna nolol u daayay 23 kalena isagoon maxkamad saarin ninka tiir geyn kara ee saa ugu dhiiran kara wajisi ciddani wacad allaan ku dhahay iyo wacad rasuul ma jirtaan inuu xamar ka talinayn over my fucking father's dead body. Reason being shalay markaad gaalkacyo tagtay oo aad u soo shiraysaen nimanka hawiye ee gogosha idiin dhigay fiiryaadani qaa'innimadiisa. Wuxuu yiri farmaajo ima imaanayo yiri nafteyda kuma aaminayo gaalkacyan tegayna. Saddexdoodii daarooda shire waxay dhaheen annaga nimankan daniyan kuu sheegaa inuu wuxuu yahay wuxuu ka wallaahi oo billaahi 1100 waxaa dhaama farmaajo. Farmaajo wuxuu qabo miiska noo soo saara annaga nama cayin nama cadaabin annagaa keensanay sababtoo ah ma jarteen markay hadlaan iyo ogaadeen ayaga abgaalkaa keensada noo daaya marka ma riixaana rabnaa ma jarteen oo adan kuugu xumeynaa runta kuu sheega aniga ma jarteen oo waxaana kaa yeelaynin inaan ku khayaanaan rabay adaa baraha keena. Ninkii shalay rabay inuu iqiyaano caawa dekadaydana uma dhiibayo 4 milyan iyo bar oo gaal iyo islaan ay isugu jirto oo mariixaankana nala nool yahay uu walaalkeen yahay oo aan ka guursano oo aan ka dhalno shalana nala degana magaalada ma jarteen oo naceebkiina. We don't give a fuck what I'm not gonna allow you to do is 27 dhallinyaran soo qabana 4 dhallinyaro ma jarteen ee al-shabaabka ahaana nolola u deyna 23 kalena I don't care meesha ka imaadeen waa toogana daniyo dhiigaas aduu qoorta kuu suran yahay adaa ra-iis gobolkaaga ka ah ninkii saa yeelaa tahay caawa intaa waddankayga iigu timaada saaxil iiga soo raadsanay walaalo macaano shalaaba wiilkayga dariiqa maraya kuugu soo qaldamay aad booga naxariista u fidin weysay ninkii 27 qof ninkii magantiisii soo gashay
ninkii toogtay ee tiirka geeyey ee aanan diinta ku kafin oo aanan dadna ka kufsanin oo aanan dadna ka dilin oo aanan ku soo qirin oo aanan maxkamad saarin niyahu 27 qof oo ilaahay kugu fiiriyey oo magantaada soo gashoo dembi sameeyeen. Let's not even talk about shuruunjurti aad laysay. Let's not talk about dadki aad socotay oo xiratay shuruunjur aaye prisonka kugu jira. War yaa iska gadaysaan majeerteena, yaa iska gadaysaan soomaali waa 4 qof oo istaqaana Siciid Dani oo shalay aad ka tagtay oo wasiirka qorshaha aad ahayd Abgal Asxaanku kuu sameeyey weliga ay Allaha daarood ma ka helaysida macaawa intaa soo fariisato aad leedahay waddankaygaan dhistay waddankiina dhista dee waddankaaga risaaqode badna waa haysata dekadna waa haysata waa lagu dhisay 380 bas meelay kasoo degtana Abgala kuu dhisay marka maadaama aad abaaldaroonaysaan aad abeeso noqonaysaan ana wuu islaan maba haystaba laba midba uma haysta oo islaan waa nin ilaahay kismaayo ku risqay oo habeen la soo dejiyey xaq u leeyahay waa nin soomaali ah asaga iska daayay kan dirir jooga iyo har iyo hawaash baa kismaayana joogi kara xamarna joogi kara jabuutina joogi kara meel kasta ka joogi kara kan jabuuti ka imaaday baa xamar xaq u leh sababta oo waa caasimad macnaheeda ma ahan inaad ku kibri karto oo aad dadka dili karto hantideedana aad amxaaro u geyn karto macnaheeda ma markaan ku soo dhaweyno haddaan dhahno maanta nin ree ciise ah ama cafar ah kaala inta madaxweyne ka noqo ee soomaali ahaan sheegaya dee dhaladkiinu soomaaliya ama cafar ahaado ama harari ahaado ama waraba ha ahaado nin af soomaali ku hadli karo marka annaga xamar keenno macnaheeda ma aha inuu rekofur ka bilaabayo abaaldarada uu dilayo oo hubkani geynayo all the way meesha cafarta degta ama all the way meesha harariga degaan marka ninka majaarteene 27 qof raga u timid ee aan lagala xisaabtamin edabdarada iyo waxaan ku dhahay isheeg maxkamad darada uu ku toogtay waaw intu soo dhoofa dhahaya waligood badarbiyada jiraana oo kaalay hadda isa soo kaashada marka ordo mariixaan leeshi kaas anaga waxa ognahay mariixaan ima jirtaan inuu mariixaan noo fiican laba midba mariixaan wuxuu ku fiican yahay xukunku umbu jecel yahay maahane personally abgal attack kuma hayo personally in haber gidir attack kuma hayo laakiin cilada meeshay ka jirto ninka aanan daaqaynin oo laga daaqaynin waa ninka majartan ee aanan mariixaanna jecelen abgalna jecelen habar gidirna jeclaan amxaarna jecelnaa keeyaatina jecelaan ee selfish sanaba gan ah waa ninka majarteena Siciid Dani la dhaho Siciid Dani amnijiyo qaba amnijiyo dhow qaba Siciid Dani waa ninkii isku dayay markii la dili lahaa Cabdishakuur iyo Qeyre markii la dili lahaa waa ninka runta sheegay inuu hoosta ka watay maxamed cabdullaahi farmaajo ay taleefanno isu soo dirayeen because annaga hadda weli ma aanan siinin maxamed cabdullaahi farmaajo maanaan wareysanin waxay run ku wada hadleen hal side baan noqonay waa urjila because farmaajo la nacay Siciid Dani waxaan dhahna runtuu sheegayaa weli intaan soo fariisanna ma u ogolaanin maxamed cabdullaahi farmaajo sidekiisa inuu run ka sheego maya soomaalida cilada cilada marka taas waa marka ninka aniga ii soo tashtay shalay yiri maxaa cabdullaahi farmaajo qeyra tuur haddaan rabtid inaan ku helino fiiri ya qayaanadu sameeyey Siciid maxaa cabdullaahi farmaajo saaxiibkiis oon waxba ka hadlaynin saaxiibkiis oo aan waxba ka hadlaynin 3 sano iyo bar asaga dabadiisa iyo dantiisa u qabanaya which is qeyra buu 7 minute ku dilay falkii markuu sameeyey United Nationka oo wuxuu u sheegay ma aamini karno ninkii heshiiskii aan shalay la galnay waa ayaga fiiriya waa Siciid Dani iyo Islaan waa gasacyada ka jijibiyey isku diray rafaadka maanta na haysto Siciid Dani iyo Islaan hadda la ogaanayaa the too little too late maxamed cabdullaahi farmaajo horumarkiisa dadkii diiday waa gobolka Puntland iyo gobolka Kismaayo maxay shalay ku andacoonayeen reexamar asxaan u sameeyna no maanta la ogaaday ina qofna asxaan u sameeyay Siciid Dani. Siciid Dani waxaad u dig ii dam lahayd in badbaado qaran ay maxaa cabdullaahi farmaajo banaan ka dhigto ka bacdi adiga aad is soo sharaxdid. Dhici mee saaxib? Dhici mee adaana talinaynin, maxamedaana talinaynin, islaanaana talinaynin. Gobolkaas dadkii lahaayaa caawa u taagan. Jareer iyo jileec iyo inta rabta inay taxpayer noqoto oo xalaal iyo xornimo ku noolaato. Unbaa deganaanaya federalism oo lagu noolaanaya qof walba ha shaqaysto beerahooda ha tabcadaano ayaga ha isdaaweeyaano ayaga siday rabaan ha u noolaadaano yaan gacanta la horsan ha la shaqaysto de ya maalin kasta maxaa ku faantaan
annaga dhisana gobolladeena nabad baan sugannay annaga markeena isnabdaynayna beled weyna bilowday xamara ku xigto marka waxa imaanaysa in albaabada la iska xirto ninkii wax haystana laga ganacsado gaalna sidaa looga maarmo noloshii iyo nabaddiina ay saa timaado oo aan dekadaas amxaarna wax kasoo degsanin turkish wax kasoo degsanin qadar wax kasoo degsanin qof wax kasoo degsanay male ilama ganacsatada xamar joogta wiilamkeer meeshuu ka imaado gobolka hadduu taxi payer yahay uu ogol yahay wuxuu keensanay in taxi uu ka bixiyo si waddankaas nabadgelyadiisa loogu sugo heis welcome gobol walbow dekad waa qabaan maxaan ku dhahay isha kismaayo gaajo dilime puntlandna dekad waa qabaan hargeysana iyomaba baahnabo which is alxamdu alshukr almulk lilah thank you hargeysa inaad jamhuuriyadda xorowda tahay wal maanta waxaa xoroobayso tan kheyray noo tahay annaga farmaajo maanta wuxuu noo sameeyey kheyray noo tahay marka idinka markaan dhaho soomaalida the rest oo soo hartoo baraha ka caytantay gobolkiinnana idinkaa iskale keenana waa ila leedihiin oo kaalay idinka laba jeeraa dhalateen miya habar gidri abgaal geeriday ku fiican tahay habar gidiri agaal wiilashooda cilmiga leh in la dilay ku fiican yihiin habar gidiri abgaal gabdhahooda in la kufsaday ku fiican yihiin habar gidiri abgaal caruurahooda in waxaan ku dhahay tigre loo dhigay ku fiican yihiin habar gidiri abgaal marka waxaa saana loogu kala gaabinaya tarankeenna ma yaraynaysan mise covid 19-ka naga sii hordilaysan si uuna xanuun aana ugu dhimanin what the hell is wrong with you guys see u fakartaan see u fakartaan war anoo habara oo wax baratay a arko waxaa samaynaysan inay waale cas tahay marka gobolkaagiina adaa iska leh 27 qof markii oo shabaab ah oo dhallinyaro ade shabaab af carabiga waa dhallinyaro markuu siciiddani 4 majaartanka oo al-shabaabka ku jira uu ka baxsan karo 23-ka soo harena uu tiirka geyn karo no sanaba bichkaas ima talina I tell you why already gurigiisiu ex ku hayaa oo shuronshur u diida inuu xilna siiyo oo sool iyo cayn isanaag ومحان عبد الله فرماجيري دول أهان وارن وقوية كتر سيهين لكن حلك بنتلانا لقيب سنسان بنتلان وحي تري أبسلود لنات مركا نينكي إنا عديركي سو هرتي أه ودي ذا حلك حرحري ديلي دعي كي سو ترات قرايبا هدو ديكتاتر يهي سعيد داني سيدو أفر مليون إبر لوغو آمنا نينكي لباتاني تدبا قف وصو حري نينكي نفتو دي ودين واي إسلان نمو ee wiilal dhalinyaro ee qalad geli kara ninkii madaxa ka toogtay kaasa aniga ii talinaya miya oo xamar imaanaya oo walaalayaalo midaaba hadda ii dila eh oo aan weliba tiramisuu la cunaaye kaas maa iska haysta aniga laba jeeraba wixii ilaahay iga dili lahaa wuu iga dila maa maxamed cabdullaahi farmaajo for the rest of my life nacayb aan u qabo majarteen maan u haysto ilaan aniga kud iyo qanjo labadaba qabriga i geynaayan maxaa cabdullaahi haysana maxaa cabdullaahi waxaan ku aqaanaa inuu gabar hawiyana qabo xilka asaga iyo hantida oo iga gashana ilma hawiya dhinac ka ah inay iigu korayaan ee manaafacaadsanayaan anusi ciddani maxaan ka helaa aniga waxaa iigu imaanaysaan hadal xaqa waxaa rabtiin ku hadla wax allaali iyo waxaa rabtiin idhaha afaar qabiilaysa haddii la dhaho waa majarteen nacayb haddii la dhaho adeer farool waatuu noo soo faray inaan dilno ani waxaan taaganaha ma la dilaya maxaa cabdullahi farmaajo kaas ciyaal xamar waa marka idinka ma jeerteene ya shale markuu daarood ahaan idin shiriyo galmudug ninkan wuu waalan yahaa tir habeenkaa shiraysay ma xasan sheekh baad ka liidata xasan sheekh iyo sheekh shariif nimanka garowa 1 and 2 idin dhiso waa abaalkooda marka siciiddani adoo gafuur weyn ah intaa ii timaadid aa leedahay miya xamaran ka talinaa hadduu farmaajo talin karo halkaasaa dabka rabtaa sababto ah waxaadan ugu talin karinaa waxay tahay 23 qof oo hooyo ah oo wiilal cadcad ee kusoo tiir ee tacabela ninkii madaxa ka toogta asagoon maxkamad saarin sharci saarin ogaanin meesha ka imaadeen iyo waxay u socdeen ninkii go'aan qaatay dilaya tahay ninkaasna 4 million iyo bar looma dhiibi kara I'm sorry honey bunny you and your stupidity ee ka shidaal qaadata adeer faroole nacayb aad u qabto qof soomaali oo meeshaas ka taliya xamar ka taliya ya no iman maysid daa'inna mareexaan habeen iimaalinna mareexaan maana daarood kala jecel maana daarad kala jecel kut hadduu idilaay already hadduu ila jooga weliba kut oo saan rabna ka samaysanayno oo weliba raalli ahaa noo soo diraayo oo na xurmeynayo sawa runta fiican runta waraa ani runta idin sheegaya mareexaan daarood ka qaado
هاكو ديلو اما هاكو دايو وحو كن جعل يهان تانا وار راقا نمو واهمي اي قمي ودهان لقارا وايو راقات لكن متك انا يالين المتقانا كان يري قيرها للريدو انا دير كيس مركو ريدان يري ما اميني كرقوبل كيس متقايا وش السعيد داني هادو نالي يمدلا وبقالو اسكار سوهو بي يري ميسكو اميني كرو مدحوين قبلو اهاي قرمو هيركا قاري محان عبد الله فرماج انكو اماد مركو يري والا الان وضا هادل ننو كديدة مرك قبل كل جوجن انت قال كل جلنا حد نهار تقيرنا قطور قير مرك تروح على يرني كان ووالين قير وتور اللي قال يكتور بالفيري بالفيريا وربال هذا الكي قد جيست واحد إدين شيء قايو ووح أدود أكتهن أدوسو تجنيدين سعيد دني إنه قائن يها أسا أفكس إسكو حكمي وحو الربي مالن كأويري عاوي سدير دي فبراير ولا جار رجي أو أن هو بيجي دربي ذا قبسنا عاو هويه يا فدري مركه محان عبد الله يا فدري يا لافت يا اعرب لالادي سعيد دنيا اعرب كل لالادي سعيد دني مركي اللي يرت هذا وكو سمينا لكن احمد مدوبه وانه حلك بخي الله بس انا او قدرايا يا سعيد دني وحو ير صاحب نين كان اني تيد وي سمي اديك نصيبك سعيد دني ادي شيغا هو هي از مركه سعيد دنيا انه مر محمحه سعيد دني وكيلر purposeful killing شرنشر للكسو الدلي بعديها نودلي للبهان تودلي and he doesn't give a fuck نينكي إن أديركيس دلي نينكي تضبئي لباتن ويلال بلين يرى قلدامي كرا نينكي أفرت مجارتين شباب كتر سنين كسو صعدي سدحي لباتن كالي هو يوين كفوشين دلي كس إيماك ودلي أنا محكمة جينين أنا ندبقلين أنا هبيني هبيني صابارين والله وبالله وطالله سعيدني إنه سن كلهن حتى member of parliament إنه نو إيمان إنه نوصل نقنين for the rest of his miserable life إنه نوصل نقنين خفك وحال لغو قيمية محو داد كيسي ترى نينكي داد كيسي الساقة كتلا شهر تيجيسي أها نينكي داد كيسي حلك أوديدة إنه لن أولادان ديدان ما أفر مليون إبر أو عرب إي عجم إسكجرو داد كأدير فارولو كشيد القاتا دك عد عد جبوتي وقصو ديدك لهن هاف واي يرحن وين يجرب دك هسا أنا جحيل ودي بنا ينام يا جني ما قبلنا أنك ماذا حمد دب كربنا ورقب قالك أم بعايا أم بهبل قدر مالها كعايا هل وحن إذا شيء قلنا هبين كان كربا لي عديك دتها دارودو هبين كان أنا كربا أم بدتها لابا مدب دجان كان أنا إسكلا هنتذن أنا إسكلا دارها أنا ذا دبلاء لست وأكل بدلي كرتين على فكاس هذا عبادين إيه هدا أمان تنتين دلقات هوية لجوجا حمر عقل دارود ما لسن حمر عقل هوية لسه جامعة ده حسب تعلد أنت تكسر دكت إيربورك أوتوماتيكلي أهوتيل ككوشي ريسو عقل هوية وعقل دارود ما أنا رنت إيدي شيء قاعد وحش هذا وحش هذا بيكوز دارود كنا وحبان كلها يا ريه هو إذا وحبان كلها يا نين كمجرتين لا هاي عن كلها عدو عدو كل جرين واي marka hore wuxuu isku diray laba nin oo rag oo saaxiib oo isjecel which is formaggio iyo qeyr qeyra dulka la galay hala la galay maxaa ka raacay waxa la yiri bohol hadii ma haqoodin hada qodidna ha dheereen ninki aniga wiilkeeni curadka ahaan nagu dira ninki ayaga maslaxadoodi sameeynaa nagu dira caawo markuu ayaga tuu rabo uu u sameeyay asagii lagu yiri kuumana imaaneena waadna waalanta ninki ayaga dhihin daji ay hadana waxay dhihin soo celi يا اللي هي اللي هي سعيد أنا وانين كاس مرك جايز إذنك وحمة أجدين وح أكتين أفر الدنيا آخرش أنا إيشو مجرتو مجرتين واقاسا مجرتين أو واقاسا فرول ويل كيسا عرب إنه أنت كتاليو سعيد دني فرول وحو أخر يا أو أخرسا فرول وحو ألرج كويها إن هرمر أيها ويا جرتو وحو مر والبكالة دررة أو فدنك كينا مال سان إيه وليه قلا قلا هلاص هذا ورياخ إلهي وجهن أنتوا سوجدا أنتوا وايه معكم لا إيش كاب عادي هي هذه كتاه مرك سعيد دني وحن آد أجحمها وحن آد أجحمها إن اسكودرتي قيرة وحي أهان لها the most successful president and prime minister إن أنت اسكودرتين عديق إيه إسلام مركو نينك سيدو الرب إذين يا لنا آد هذا أنا جكم آمنين ninki xamar saa oo galay masakiinta hawiye baabiinaya tah oo adiga 27 qof bis heshay ninkan wuxuu baabiiyay millions and millions and millions
إلهو دنبيك كجل لكن سعيده لواتن يتدوب قفك صام مضطة ومسافر قريبة أو عرورة أو دنبي جل محق حري ويس عفرت هذه مركا كبحصتي لواتن يسد حدا كلام مركا تير كجينيس ولا له معانه مدد بكوف سدهن مذا ما هنتي بكاهي استن العقم عنتو ذكوقة بتمذا دريقي مرين واشك سأل شباب أتكوشك سي أوتوماتيكالي واتوغتي ما حاجة ذلك صوب بحدا إنينا الشباب إهين محيك هاجم تستن مركز سيئي ترى هذا عاو وحن كون نقونا عين بدحو أفر ملين سيكو قدي بقى لبعتني تضبع ساس أوكا شي أفرنا قاد إسحي جيسي لكاس مجرتين إشاكتين إلما محمود إشاكتين سدحي لبعتن كالان وحي أودي لينيهين بكاس they were not good enough to be مجرتين سو مركز أدا أنيقا كوكاين سنة قوريقا هوا هرمان قبان نينك جيتك سعودة ديشي ومسافر قريب كي ديشي محلقو كينا مليانة دي انت تال نحا عبد الله فرماجو he is gonna stay just because we're gonna irritate you مجرتين هذيك اي فرو لما عرقتك انا امتينا ربنا نعقد مريحان اقبتان سوما واحد ابقى لك اي ضدك سوقو درتان سياسة دينا عاوي بنان كتماد ده ادر او اسلانو قبل كاقا اتشو كوكوية اوديبو وي دانكر بدا دحديس دارك لست سيدي دبي اسكو تشتا دقالة دنبو حمر كإمادو ليدن كو غرغارو هبينك حالة هايو تقوى هدا كو تشن كرتان انا دهالاكتان ومد النبي محمد إذين هي لنيسا إذين غرغاريسا إذين سو دوفيسا فرماجن هوستا كوضتان معارض كان هوسا كف مركب وح اسكو درما ودين رفيع نما تر يا عاو مركل دتك ان لو قول ليبانين واحمد مدوب يسعدني بكاس ودتك فرصه او هلا اني دعاد ودنكودا مانتا لو دورتو وا ايغي وخي ربان دورتين وخي كو ايدينايين محمد عبد الله فرماجو دورش حر اي حلال ربنا انتي دهن اي وخي نو كينن نمن ايغا كشيدال قاتو انغ ما kale ma inday dhigan laana ilaan baraha facebook waxa la iska doornay live facebook waaye ma naga waalan marka idinka idinka insaneyno oo idin leenahay member of parliament aanu noqon maxaa u qoodinaya nin in cab maxaa u qoodinaya muxuu igu shaqeynaya muxuu gudoomiye igu noqonaya muxuu ra'iisul wasaare igu noqonaya muxuu safiir igu noqonaya muxuu councilor igu noqonaya ninka aniga 23 qof oo dhalinyaradeeda toogan kara sidoo aniga caawo president sidoo u sahawaysta maxaa ka qaldan majartan sidee u fikiraan nimanka majartan sidee u fikiraan سدح يلا باتن دلين يرات كوكا سيس واي ان افر مليون ايبر ميلة دقنتاي محان هانت ذا دي نفتو ذكو قد يبايا سدح يلا باتن اد مرتق يلين ويد صوت انا اقي حل ايقا سو دوني سنحيطا انا اقا يا ابقال ايه اياها بر قدرو ممبر اف بارلمان تكترسن نوباري يا كوي ما دو جامعة دا ذا كبحو هاوية اه نوباري so what the fuck am I giving you فرصة اذيقا مركة صوت ان مجرتين ان ماشو اوسو فريسين هاي ووسو هويسان اينو مدحوينا نقن كرا وسعيد دانيو laba mid samee quraan ka baro ama hadda adiga quraan ha lagu saaro sababtoo ah adiga inta ku keen lahayn ku dhaa war hadalkayga dhageysayna wakar gacal waayay siciid daniyo inta adiga xamar ku soo noqon lahayd xil dhibaan iska daaye shil u dakad leeyahay ka qaadan lahayd awraadaha farmaajo for the rest of our life hawi sababtoo ah farmaajo waanina waxaan rabna ka sameysan karno waanina he waxaan rabna ka sameyn karo ciyaal xamar wa siciid daniyo adiga maxay tahay ما هاي تاني؟ نينك شلي أبقالك وزيرك أنتو كديك عاونا يروي. قبل كذي دسموه أنا أيجي كدم بينه. مرك أصقينه وأنا قد رأسه أو واحد لذا دج قير مركو دجينه حلا ذا نينك ووالينه. يعني أنا جانا سوكن درسه سي أذيك عاد. أنا جي أنتان كوك عن محا عبد الله فرماج ونصان قنن. كبعد أذيك أساس معك ده واحد أبدك يدم لهد. أنا محا عبد الله فرماج ونحكم كسوقل مركز أذيك أفور فايت كقادت. oo adiga daarad ii oo ii digli marf ku heli digli marf waa meesha lagu dilay majartanka dhulkeedii waa raxan weyn meesha lagu dilay kuma cadayn lahayn marka siciid daniyo bool hadii ma qodinay tirada Soomaalida hada qodidna ha dheereen gabadha kula hadlayso waa 0000000.1 anoon siyaasadana waxba ku lahayn diinteedana ogoleen aqligayga kaliya ku soo dhiibaya anoo sirirteeda Australia jooga barina kugula dooday xuquuqda reer xamar sababtoo ah wadanka aabahay oo dhintay so therefore siciido adiga maxaa qabtay 72 qof oo dhalinyaro ah oo isla wada socota ee wada cunay wada cabay jidka isla soo maray ba afartaadi gar eexo
aad ku samaysa see 4 milyan io bar kugu dhiibaa marka walaalo. Aad ii soo doorasho tagtide 23 qofaa tiirka iga geysay intaasoo habrooda gablan io guri cidla ka soo jeedisay because they were not good enough to be majartan. This is you nacaybkaad u qabtid ninka hawiye. Siduu kugu aaminaa 4 milyan oo gaal io islaan jilic io jareer isku jiraan annaga maana waale siciddaniyo sidee ugu fakartay inaad saas samayn karto oo aad soo dooran karto dad takhasus kuu ah dad adiga codka kugu shubi doona ya dadkaadii baaba la lahaa cunto maadan siinina gaaja ku dishay ninkii dadkiisii dowlad goboleedkiisii ninkii qaban waaye gar eex miyaa loo dhiibaya 4 milyan io bar no so therefore maxamed cabdullaahi farmaajo hadduu rabo doorashada inuu soo galo anixan taagana he is the first online why because ninka intuu kugu soo biya le lagu soo biya ma looga badiy ninkii igu dira kheyre ninkii igu dira kheyre shalana aniga afkiisa iga yiri waa u tashanay wallahi waa ugu shubi lahayn codka ha waa iska khayaan lahayn nimanka ninkii ii yiri ee aanan faatixada iyo aayaadka la akhristay galmudug lagu akhriyay ninkii aan qiimeynin just because ma soo binin ma ahan dembiga ma lihid waa leedahay because idinkaa kula taliyey ana xasanaa ka liidataa yasmada caawa inuu ka liita muku tusiyo horta adoo imaadoo soo dhoofo muku dhaha gurigaaga aad saaxib doorasho xor iyo xalaala la yiri macnaheedu waxa waa lagu kala tegay dowladdiina way duntay idinkana gobolkiina dhista annagana gobolkeena banaadira u tashaneyna maxamed hana la joogo abaysaynab hana la joogto we don't care madaxweynihii ugu dambeeya soomaaliya jiriyo ah maxamed cabdullaahi farmaajo waxay soo galaysaa questionnaire-ka oo who wants to be a millionaire in somalia insha allah one day markaa heerkaas gaar laakiin habeenkii xala ahaayo tago waa nin majarteena inuu inta soo fariisto villada ya uu yiraaho reer xamarna ma jiro carabna ma jirto fifan soo qaada ninkii diiday faroolu ahaaye faroola ninkuu soo tababare wacadle iyo wacad rasuul inuuna ii imaanayn isirnaceeb laankayga baa dheer meelaha la warwareejiyey nugaal iyo boosaasi iyo wareba dahel oo meelahaas ah shadateen ma aragtay allah idin barakeeyo hay-haade ka tahan ku dhaha nin xamar jooge ciyaal cabdicasiis ee majarteen ma sheegina caawa nala jooga xisaabta kuma jirto laakiin siciddaniyo inaa inta timaada 4 milyan io bar u talisay sida maxamed cabdullaahi farmaajo dawoy biyo webi kaashira lagu ogaa saaxib waa lagu sheegay inaad adiga tiri khayra deji khayra markuu dejiyna aa tiri ninkan waa waalan yahay ma u tagay ma aaminaa caawana markii lagu yiri doorasho xor iyo xalaalkeena ee gaaladii waxaa rabtay kuu sameeyaan inaad gar eexa la soo jiifatay ee cune dowladdii meeshaasee ku burburtay ilaahay qore banaadir weligeedii allaheeda cariir intay gashay ka baxeen annagoo niikinayna idin tusinaynaa oo sakar iyo sakaryaalo oo itaali ee noo imaanaysa iyo mexico one day waxaa lagu qabanayaa waxaan ku dhahay iisheeg olympica lagu qabanaa soomaaliya it might not be in my time life but it's gonna be I would rather be on our own federalkan inaan dhisano from now on hawiye uu isku tashto shaqadiisa u qabsado gaalna uu ka dhammaado that's it dekadaas ninkii wax keensada we don't care gobolkuu ka yimid ma ka baxsan yahay gobolka banaadir haa taxi uu bixina asxaan iyo habartee habartee iyo habartee amxaare ah iyo habartee baalaankeeda dheertaha iyo waxaas ma soconayso ninkii shaqaysanaya dekadaas wax ka soo dir he has to pay tax life that's how it goes rafaad intaana noogu filan 30 sano ma aragt guryahan dhedhisan wax loo duminayo maxamed cabdullaahi farmaajoana loo duminayn fahad yaasiinana loo duminayn kulanajiisana loo duminayn xijaarana loo duminayn hadday rabaan lacagahay xadan inay hoteeladoodii iyo guryahooda ku noolaadaan hubabkaa laga qaada kamanaas labaas nin dambodaarooda xamar kama talinaa abarteeda ka taa iyo adoogeed isla socdo meel kasta fiyoore laguma reer diini reer dalal qansilkiiga reer diini reer dalal maasha maxaa federal aa lagu kala baxay qunsul iyo wasiir qof laga dhigaayo ma leh nin walba ha xamaashto dowlad muslimaanaha annaga ahay beeraha hala aado malaayigii oo jaadka lagu bedelo jidkaas qurtub ha la soo siiyo kuukuuyada 2 milyan naga fadhidaa jaadka kor iyo hoos jaad ma joojinaysiin mahano dadkan dadka naga haaya istaahile eh kuukuuyadii iyo dariiqyadooda ha nala furo back to business wixii heshiis la tihiin la heshiiya xamare
جررتين جلعين درتين داروتكين انت هد هيستين اس هستا نمن كان جن عد ايقا انما انت هلا اكسميه هدو نقر اي حربان مدحوين قبلات دعي باكو همية انو سي جوغ اساقو دعسن اللي قال تيقابا وحي تها كريزي مركز هاد وحي نو كينيسين ما جارتان اذن مباهن لا اله الا الله جزاك الله صاحب دولة قبلات وان انت افر مليون ايبرا دقن ماشا اي افر مليون ايبرا قاضي سو صومالي اردو سورة تسادا قندا اذن هيسي وار وحا اذنك اباهنين صوماليا هوية كاقا مباهن مركا هاداي اذن لطاها انا قبل كي قلقدودن لدومين كارو قبل كي حمرن ومجارتين سو هنگريان كرا قندا اذن هيسي والله بلا قرآن اسا سارا اولريدي هل حب دارو دان وجوغ انا قبل دين قبل هادي بقف لو نعفيين ايان كودا هادي بقف لو نعفيين ايان محن عبد الله فرماج المو دلي هاف مرصدوا اسابا حق لها انت اغنى عني مجرتين وسلام على كوك تالا بو ددومي لا مكا اهنا اذي هوي اسكو لقتكو قص مكا اهنا اضاع عوضا لقتكو قصن دولة دان هادو دنتو عاصمة ربطا ميلها اكو فاني سين وان اسن نيا يعني تحب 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 اهي سين ار امك اسمايا كدكتا واكو لاي منات كدكتين محن كودا ايشك جيبوتي شي شادي هذا ادون كير ذا ستوبيد عاصمه قاطه فدنا ما حنا كان عاصمه معنا وزاره ذا هي واحد اسسينس انا فدرال انا وحي صدن سنه سميس اساق اه هذا سمينينا قفنا ما تكورينا قفنا ما عنصريينا وحينا لا جوج ماشي عاونا لا نول هداي ربان اني تاكسي باير نقدان وي جوجايان يعني. هداي فعل فعل عرير عرير دمين ابا ماشي كنت ما تكون نقي انا كان وريرين لايف كاسيدا ولا علي ان واحد وضع عنا هدي دي الأرض هي ماشي رزق قدون كرت قدون ها ماشي قصب مجرت دعدي لكن رير حمراء إيطالينا أشرافة إيطالينا جريرة إيطالينا هدي أبي إذن كلا باجونا إيطالينا جبويا إيطالينا خوف كستاربنا أنك خوف كست إلما عثمان الرعسن جبويا عثمان مديبان عثمان everybody عثمان so long a taxi fare ta that's it شروط بي انت سوا كي وحكو سهر استبد عاصمة we don't need it بس ما حبا ماش انا تود يا اوغو تربضن ابقال يا كو حيقو هبر قدر بس واس كو دماتة فينيت الموزيكا يا نقنا هاي هبر قدر يا نقنا هاي فينيت الموزيكا ضدك كالان حلالة هلايا لعاقي هلايا مشاري هلايا دقنية هلايا وحي ربانا كنسان هلايا because they are native they gonna have محاكو دا ايشا بيركنس هلايا بيركنس حالا دها فاسيليتي والله فاسيليتي ضدك او ديغانك حمر هادو اشرافي هي هادو عرب صومالي هي هادو برافان صومالي هي هادو ايرون كي اسبانيش صومالي هي صومالي بهديس ديغي سكوجر اس حمر وحو كليه مر ما بجرتب لكن وحنا لا سوغو تلينين لانكيغا با دير اي لانكيغا با لباخيس بنانكيس جيفاي وحاس لبلبدا سيتد حرفها اي ديكشنري وا لا جرا قفكي لانكيس دير يا ماشي لامن كدا دير با دي وبا دي لو ديرا shaqada suu qabanaya shimbiraha iyo ilaalinaya imeeshi libaaxyada ku nool yihiin la geeynaaya zuuga loo diraya ma anaga no wareerinaysin maxaa la isku wareerina ba maxaa la isku wareerina ah daaq bashiiro aniga abu hal waxan ku sheega ani waa ogahay ina hawiyo naabtahay laakiin aan naabkaaga abu rasaq ilaaha qorsoomo ogid daaxdan ilaahay wuxuu u dajiyay gabayada fiire mareexan mal amaanna daad iyo mujartan يدور بحنت إيه درست أف قبيلة هالقبيلة السيد كأو أمانة أنا ويتاك نبأ سنجرز أجو صاحب عن لوفتا أبو أنت جدال دب ولا قدي دتك لولك إسكالة عدة أدمارك كو عايش دوا أبو والله بعدك كوت على دمارك حركيس دخشرو إنا إلى جوري دونت إنا جدي يقر بهاري أبو باورك واشقة يا أو عشلا كاكينة أبو دبده قبسته أول بو حوا دبو كفولة هذا عرق دودن كي ما ذي أو القابط محن كده إيشك كار وش عمل الله لك داق بشير with all due respect أنا فرماجي مركان كده هو نوجيغا عادي مكو جرتد فرماجي واجوغا بكاس قبر هويو قبا residency قبر داسيس أبو ماشان كهلا هورت فاهم ملفك وعورد كارين لها هويو قبا محن عبدالله فرماجي مرك residency وعوكو هلا in regards of سينب داق بشير إيه أكو عنا عادي حاركا قوري هم كده جدو حاركا قوري عادي أنا انت ماشان إيصف فريسان حوغا كجوغيدا يا اي لايك مرقى ايسو قريسد حرق دارا وحيد ديدين حوغ متقانا سندك علي يوسف ابو ابقالا قوتا لنا هاور قدرا دبادك هاي قلنا بستولو ديق بشيرو رب اما هربن باور دحديس كسو عايتان هكسو عايتان من
حمر هوية أو سراء مد مدو بألا كو يقان ما أركت أب أن دانو انتو كو عبو وعركت نو رئيس الوزارة ويس قنتك إنو سوحر أسوح سوحدان هاي هي إذنك ينقريس اللي إذن حير هاي سوا والنا موريانتي وايد دلولك هاي واعتقان إن حبد مركا دعدي يما موت الدبديس السيد الأوغو أرورو أما السيد الأوفا كذا all the way كي انتا فلسطينة مدقس كو ديبتين كولومبوس هاي واعتقان إن شقدين إذنك الكيري marka ha kasi badbadin ninkan abuu taasir oo haysta taasirhiisa gabar kar ilaa wiyo qaba Zainab inta noosha ciyaalkii inta noo maxamed abdullah farmaajo waa ku qasbanaa ebo caruurta abti una anaga idinka amalo dhaqan xun manee ya oo meesho hawii idinka taabta iska jiraysin anaga uqdad ma qabnaada hawii iimaanku ku dheer yahay maalku ku dheer yahay gurigu ku dheer yahay nasabiyadu ku dheer yahay cilmigu ku dheer yahay professoradu ku dheer yahay dhaqaatiirtu ku dheer yahay everything ku dheer yahay except lanka gaab waa asaga lankiis ahay فتدي سنة ومدودة ماشي هذا فطلع عدا مارك تدق بشيره يا هاي إلى عشرة تيسك ها أسوأ والن أضي دارات دمبو انت سول لبسته يا أضي دمبو نادر إن عفر ما عاجة سودي لا ميا نعن مجرتين أقوان فرما عاجة وهاينا وعد اللي إيه وعد رسولا كنا وعد اللي إيه وعد رسول إنو انت كرين لها ويبنانك صادقه سعيداني إيه إسلام إيه كدران محا عبد الله فرما عاجة هدونا أساق إيه كدقان وحوالنا habeen xalaa ahaayo tagwa laakiin daq bishiro adi xarka kuu gura xarka kuu gura believe you me farmaajo xukuma joogaa farmaajo xukuma jooga horta farmaajo soo noqonayay todoba kun ciyaal laga rabaa saaxiibka abu murqaan oo emoji ga markt brother been ku misheega xabad ku tarima aniga igu soo suuxina ya farmaajo hadalkayga meesha u socdaa waxay tahay haddaan badaarad soo dhaweysanayno farmaajo hawiye qabo yaa faa'iida ima taqaanaa gabar karin la hawiye qabo aan ilma aan abti una dadka saas u fikirayna anag ee hadday balad weyn meeshaad soo xiri karto banaadirna waa xirma daaq bashiiro hadda kadib waxa ku soo galaysa nolo oosta brother sayda oo kar gacal markay soo gasho anigu ku sheegay notification ga abu off ka dhig farmaajo marti adab daran ma noqonaa meesha urubu ka dega xamar لكن هوب هوب إيه فردح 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 وحن سو ملاقي إيه إكرانا دفع إيه قد كان جلنا إيه ولا سو ميدعمنا إيه بعد ما الله جسح حكومة وحن صرنا ولا ترتر أبو بعد ما نفتر كذا نسوق جلين حبت بعد ما ذا لين كجلنا أنا جب حكومة جريت كده ما ركت أسق نفتر كيسا جنجال الله جسم يسنا فما جه دار جنجال ذا كفر أنا أسق إسين أنا نو بابور تود بحكي قاضنا يعني أي غليهين however ay ku helen rusuq ilaaha bixiye bananaanka u dhigana brother ben ku sheegay jidadka la idin ka xirana waa less controller chip hadana idin ku xirana nasiib leedihiin hawiye no more qarax bo no more fucking qarax and no more hillo soo doonto hantida la dhuuqada kada hey haada kata dawoy biyo wabi kaashara nimcada ii qeyrka meesha ka iimaaneysa ii toxic meesha laga tagay gobol walba markii soo toogsana hayee It is what it is. Haber gidri abgala katalana xamar. Kaan raali ku een. Hadda baha iska bax meeshu ka yimid dual citizen ka u ka amarag. Tikit kaaga gooso. Wadan kaaga de ku ogasha ina soo gashid. Coronavirus iska talal labadi talal qaado. Kunna ka gurigaad awal batuuga ahayda. Mortgage dambo laga bixi da kadda habarteda kataa iya dhoga da slasaad. Habarteda kataa hankunda. Habarteda e kataa hay. Ya? سعيد دنيا بهوك لا يبل اسمك ما ليه كر عقل كيبو أصليا أر إن ده أضجع أضجع زي رواج وق أعود بكلمات الله تامات لا بعتني تضوق فا مضطع عفرتي شيء أكب حصل عتني سدحو سجودك توت كاس أنا جمرك ده حق بقول لها هو أمنست إنترناشونال كورة دين وسعيد دنيا ما دحين أنا قتابين كحلقة هاي وتبعي ده أنا حاجة هوية نعيبك إنا كوكسيان ما أنا مما يستنكر ليك جعلها ضدك هذا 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 هرب من أما إلهي مسك سيسيدو إلهي وجهي سيسكي قد يسيدو حتى تقى ديك اللي بنانك لقاء ديك هدو مركي سوى بعد قوارته لبوسه وسورة حافة إيدا مرك ما لحتني ما هذا محاية ترتا مركا إنا أذيركا كوكسيين كرتد على كرسي جعل آخر انت تقى مرك بحانو حارانا قوارته كو سورانا لقاء تقى وهذا نشيحين داق بشيرو إنا أبوكر قعلك كل هذا حوق إيموجي أسوق ريسي it doesn't wash with her هل فيه نقاط هل فيه نقاط
ata beledweyne waxay taagan tahay nalooma taliyo ahey farmaajo kan baaba kuleh wallaahi I don't know about أحمد مدوبة no more أنا وحن تاجنا أحمد مدوبة يا كله بال إن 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 كسماعي يا كله أنا ربي إيه رسول يا كله نكي قبل كيسي أنت حران إيه حلال سيدو كوها يبو أنا ولي قرح كده عن إلا ما إيه إمادان محمد عبد الله فرماجي إيه فهد ياسين I think most people وفير نكا وحو دلائي وحو ندلن أنا قدام بيجي إيجا مجلن I would rather have أحمد مدوبة in Kismayo because Kismayo عاوة دباتة من جرت مركا نينكي أفي عن أما حوك هكو هاي أما يوكو هاي غر إيه حالة ماشا لقوة ده محا عدى دورشة دي نيفيق هاي ده دك دك تا هاي ما سوء عن إيس دورشة حر إيه حلالة ربا الله بلقف أنا إيه حكتنا محل كان أوكينا عقلي بقه فرماجة وحن أنكم عارضة يا مسق مسق أنا جن كوا يجي وديلا يا دتك كلنا وحنا مسينا يا قبلي هنا حلال كأوجا قاعدة يا نن إن عذار كيسي بري عطك يجوشبو آه ولنتي جني يا قبتي ساعة حكم دت لقوم حكم إيه أفر مليون يبرقف إذا كوا آمنة يسمالها الم إسماعيل failure with the capital F twice إماتين after other محمد سياد بر لبدي مربع محارات دبض أوجا حجرتان وتكون حلق ميسين قفنا قال جعشهن إيه وحاس إيه no more failureتهن failure بنتيني نهبني مديني على كباسوع لنية قبب بب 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 حساب حلم لها إذن كسو سعطو أنا عبد الله فرماجو وحالا قربا billions and billions and billions مقن ماشو جاي وانا اللي أوجيها ورشد أو لستي أساقي إيه كان محنكو لها ترسها نين كان أو إساق شاقنا أو جاجوسك إتوبيانكا warkii hore war soo dhaaf farmaajo weligiis wax ma xadin farmaajo guriyo ma dhisan farmaajo tabaruc loo soo dhiibo wuxuu uga soo tagay 88 milyan ee siyaan qadar mareykanka lagu soo saaxib lagu soo dhigay GDP-gan waxaa la yiri wax manafacaad uu soo kordhiyo male wax uu soo kordhiyo afar adduunyo aakhirashanaysa male other than dhalinyaro dhimatay oo qurun iyo qaran loo kala bixiyay dad uu isku dirdiro iyo hebel soo dil iyo hebelow aniga inacay soo dil iyo adi shaakadii napoletanka ma fiidahayd moogi marka aro understand sida ugu fikiraysa 4 milyan iyo bar oo aan 5 sano wax u qabanin baan hadda u soo noqonayaa baan wax u qabanayaa 5tii hore maxaad u qabatay waxba tii hore u socda calafkaaga cuntay xaraantan ilaaha kaala xisaabtama anaga rafaad ma qabno ninkii nool asaga shaqaysana sidoo wax ku raadsada calooshiis asaga la daba dhiga marka waxa u barateen nool raaxo leh iyo maxaan ku dhahay sheeg 600 milyan oo la siiyo dibadda shuruun shurti maxaad ma CBB di ayaanka baraha bulshada ay caaytamayso duqbilo iyo all the bullshit people all the ignorant human being oo taariikh iyo wax kaseen like this guy caaytamayo muruq iyo soo diraya naya yasin maxamedow abo an naya mi dhigi kartid laba midbo marka ugu horeysa walaasha mi ihi marka labaadna xal imaadan mahersan intaan jiifo marka saddexaadna hooyada ma iska la meeshan hooyada lagu ma wasooy ka bax meesh dhila ku dhashay dayisi ho fool xumada badan ma alla adiga inayada a sheegay isku yale edan yalo edabti wa mid qaanid af soomaaligaad ma qori karto maxa meesh ka yar hooyada lagu fuulo yaa inta maxay soo raajisay shaqani inta hooyada ma lagu cuboya maxaa maa tulla aleg arag darano calan wajiga quwad naagahana na dhiban anaga nimanka sheegana qaniis qaniis kala jiro hooyada naayada kaws guriga hooyada inta lagu fuulay miya bila akhlaaqiya qofa wuxuu ii soo qariyo smart all I do is just listen each and every one wa salaamantihiin ani waxaan nabcanahay لواتن ايه تدوذي قفان سوى قبتا افرت مجارتين تا اها جيرد باقشتا لواتن ايه سيدا حذين بريزن مجينين مصو عدين ايدنتيتي قودا مصو عدين بيقاد ايه ودشين ايه ورفا ليس استفد قبيلو لسكوض وضي يا ما نكدعوونين ما ننصو ديارن جيت كان كسو هلا جيت كان كتوكتا
ninkii dadka toogana musaafir qariib oo gurigiisa xataa walow hadday qaldameen xataa may bani aadamnimada in maxkamad la saaro ma ahayn na hawiya bay ahaayeen waa la toogtay haye markii la toogtay maxaa lagu toogtay al-shabaab bay ahaayeen haye afarta kale maxaa looga reebahay dawaa al-shabaab afarta majaarteenka ka bixisa marka qabiilka xadkaas aad naceeb ka taagan tahay ninkii hawiye kabacdi gurigiisa ugu imaanay intaa soo dhoofta indha adee gaal markaasaad leedahay gobolka banaadir ha dhistaan aniga gobolkayga waa dhistay gobolkaada maxaad ku dhistay dhiig dadaad ku dhistay haddaad warsangili dili lahayd haddaad leelkasi dili lahayd haddaad biciidyahan dili lahayd shurunshuroo dhanaad kasoo siisay macaa odagii daraawiishee taariikhda samaa dhulbahanta marka annagaa marka waxaa noo sheegaysaa inaad noo fiican tahay ee adiga dadkaadiiaba gaajo ku diloysaa oo aad gar ex ku diloysaa oo aad rafaadinaysa oo aad jeelasha u dhammaysay marka anaa ii imaanay 4 milyan iyo bar marka sila caanan ka baxaya mato dalegaara meeshaan ii joogo nin oo 2 jeer cunuqabateen lagu soo rogayaa jooga inta diiday wanaag iyo xumaan iyo everything haddii loo keenay yiri ma rabo yiri xooga ku joogaya kii xooga ku joogaya yiri aqaati ka taagannaha marka adaa adigan hadda hawaa waxaa kaaga jirtaa xamar inaa hadda aa u talisid a waalanta dowladda waa burburtay abgal iyo habargidir waxay taagan tahay no more wallaahi no more saac nooguma kicin annaga 5 sano lasoo dhaafay dhakhtarkeenna inuu dhinto wiilkeenna habargidir dhinto wiilkeenna abgaal dhinto wiilkeenna habargidir dhinto wiilkeenna abgaal dhinto maxaa inta kale vietata a minority dhimasho miya what the hell no ani ma caqli badniya idinka waxaa ka xishootiin runta meesha anaga idinka idinku dhaafo waxa waaye quulu lxaq sabir baha ka qaraaraatay runta sheeg marka aniga oday ma jarteen iyo habar ma jarteen oo okyaaleha u gelihaysa fardaha iyo midaan waxba akhri aqoonin 2021 iyo mid banaanka ka candhuuftufayso caytamayso wax aan u ogahay 4 adduunye aqrishanaysa a iska yar ya because first you are ignorant second you are freaking regional president so you can stick ra'yigaaga iyo madaxtinimadaada dadkii aad dilaysa ee intaasoo sana hadda ku doorteen oo aad silcinaysay naga badan intaan ka maqlayno 4 milyan iyo bar kuu dhiibi ma abgaal iyo habargidir isla socdo silaca aan maanta marna ilaahay hana mootiyan taaganna 2 jeera laydiin dhiibo xukunka 100 kun oo xamar keena amxaaro iyo 7 kun iyo 500 oo amxaaro loo dhigo daaraado hawiye inaad nacabtihiin i feel you laakiin subax kasta ninka idilaayo sababta oo anay iigu talina maxay taha oo weliba haddana ilaahay maqaamka banaadir ma samaysan kartid yaa kaala tashana kaaga markaa samaysanaysa anima isoo wacdo itira war hawiye maqaam baan samaysanaya iyo waran fuck off bax tag caasimada boosad kusoo dhuudhuumanaysaana maba rabnabo no more waxaa laydiin samaynayaa karantiil camal qofkii soo galaayo oo qabiil aanan meesha u dhalanin aanan shaqo ku lahayn oo aanan taxi fayer ahayn dabadaa laga galaa wallahi billah baabuuraa la saara baabuurtay ku imaadeen maaragtay aa lagu celina heehaaday ka tahan ku dhahay heehaaday ka tahay nin dambe ee ka yimaada ee qamriyo caba happy 20th day dhaha habarteeday ka tahay habarteeday ka tahay 26th of June aabal saaxiibkayba marka hore maxaa qamrada ka doonaysiin hadaa saas alaala xun noqonaysa ninkii saaxiibkay ahaaba 1 milyan gaaray waa dadkii dhahay cidaara idin dish suu yiri waa talina xabadha ii talin musaafir qariiba maskaxda ka toogana ilmo yaryaroo dhalinyara oo aadan hubsanayn in waxay u yimideen iyo waxay u socdeen aba iska toogana xoolanimo markaas horta 4 milyan iyo bar mas-uuliyadeed inaad qaadid oo kitaab adagaa dhaga kitaabkan kitaaba ka horreeyay xuquuqdoodiina ku tumata ummadda nebi maxamed macaashoo jirta kula jirta we don't want any daarood any no preferential any daarood aan ku dhaha walaa reer diini walaa reer maxaan ku dhahaa wareba we don't care no more enough aan ku dhahay enough we had enough tuug qaa'in war cunugta 23 jirka ah hal ninoo daarooda usoo doodo sheega hal ninoo daarooda yiri hala soo bixiyay gabadha maxay ku maqantaa
hear my son, you don't give a fuck. So why should I give a fuck about you and your stupidity? Ama ya iga xaqle ana ku sheegayo gobolka madaxweyne ka tahay gobolkaaga joog adona ruqsaysan nin baa rabta inaad xil madaxweyne isku soo sharaxdid filinka antu ka socda arno iman ma isina naga taga gaajay gaajada iska bash asxaan markii loo sameeyay meelaha ka soo caayta ma abna ka jan arka damaarna kama dhamidin hantideenana kama dhamidin aqligeenana kama dhamidin saraha daaraha dhaadheerka in dayrta ii turkishta lagu dhisa ma aragtay waad u soo qeylinaysaa anaga waddankeena waa dhisana waal anaga keena anaga dhisanayna hadda we're gonna show you we have gonna show you again and again and again maalin walba amxaarad dabada sidii tambooniga uga jira af caayta ma ninkiisa u hara naa daaq bashiir